بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو عن اونا سادة مابا خيرتا هودان الله سوى تلقنوا السابتي في كنسو دواتا برامج كني فاغداد تعيارها وهذا هنو خليدي كيما تي استوديو تلفيشك السابق كل يهي مقلدر كيسا حبنا كلا دوان ايان دكوها يا برامج كني فاغداد تعيارها ايه تطبات كان حبين توقوه رئيسانا وحن نقون دونتا مقلدر كيسا اي عاصمة دا سومالا وحا سيهاب سميه وغسو دا ترتن كا عيارها قبلا دا سومالا ترتن كان ايا وحا كيب كليا afare tobanka gobol ee ka kooban tahay Soomaaliland warbixin la xidhiidhan natiijooyinka ciyaaraha ee la ciyaaray ilaa hadda waxay noo soo koobay Cali Waciis tartanka kubadda cagta ee gobolada Soomaaliland ayaa si habsami ah uga socda garoonka Hargeysa Stadium 28kii bishan aynu ku jirno ayuu si rasmi ah u furmay tartankaasi waxa ciyaartii horeysay fooda isku daray xulalka gobolada Hawd iyo Buhoodle ciyaartaasi oo ahayd mid xiiso iyo xamaasad ku dheehan tahay ayaa waxay ku soo dhamaatay qaybtii hore Ever iyo Ever qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa waxa gobolka Hawd u suura gashay in ay ku horeeyaan goolka iyadoo goolkaasi u dhaliyay Cabdi Casiis Qucle balse waxa daqiiqada kadib goolka barbaraha la yimid xulka gobolka Buhoodle ciyaartuna waxay ku soo dhamaatay hal iyo hal Sagaaliya labaatankii bisha ayaa waxa wada ciyaaray ciyaartii labaad ee koobka gobolada Soomaaliland labada kooxood ee matalaya xulalka gobolada Saaxil iyo Sanaag waxaanay labadan kooxood ka wada tirsan yihiin gruubka B waxaanay ciyaartoodu ku soo dhamaatay hal iyo laba ay guusha ku raacday xulka gobolka Sanaag sodonkii bisha ayaa waxa wada ciyaaray labada xul ee Awdal iyo Baran waxaanay libintu raacday xulka gobolka Awdal kadib markii ay saddex iyo Ever kaga adkaadeen xulkii matalayay gobolka Badhan labadan xul ayaa ka wada tirsan gruubka C waxaana ku wehelinaya xulka gobolka Salal ciyaarahan oo ah kuwa xiisa badan isla markaana ay dadku aad ula socdaan daawashadooda ayaa isla maalintaasi waxa wada ciyaaray labada xul ee kala ah Gabile iyo Sool waxaanay ciyaartani ahayd mid aad iyo aad u xiisa badan labada kooxoodna waxa ay la yimaadeen weerar iyo weerar celin waxaana ay ciyaartaasi ku soo dhamaatay Ever iyo Ever natiijo gool la'aana labadan xul ee Gabile iyo Sool ayaa waxa isku gruub ka wada tirsan yihiin xulka gobolka Togdheer 27kii bisha waxa wada ciyaaray labada xul ee kala ah Maroodi Jeex iyo Saraar waa isku gruub yihiin xulalka Hawd iyo Buhoodle waxaana ay ahayd ciyaartani mid aad loo wada sugayo xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa saddex iyo Ever ugu awood sheegtay dhiggooda gobolka Saraar ciyaaraha kale ee la ciyaarayna waxaa ka mid ah xulalka gobolka Daad Madheed iyo Xaysimo oo iyagu foodaystaray waxaanay natiijada ciyaartani ku soo dhamaatay laba iyo hal ay ku badiyeen xulka gobolka Daad Madheed xulalka gobolada Salal iyo Baran ayaa iyaguna fooda isku daray tartanka ciyaaraha ee gobolada Soomaaliland waxaanay natiijada ciyaartani ku soo ilaatay afar gool iyo laba ay guusha ku raacday xulka gobolka Baran ciyaarta kale ee iyaduna xiisaha iyo xamaasada ku dheehnayd waxa ay dhex martay xulalka gobolada Sool iyo Togdheer waxaana xulalkan ay natiijada ciyaartoodu ku soo dhamaatay hal iyo Ever ay guusha ku raacday xulka gobolka Sool ciyaarta aadka loo wada sugayay ayaa waxay ahayd ciyaartii dhex martay gobolada Hawd iyo Maroodi Jeex waxaanay ciyaartani ahayd mid ay taageerayaasha labada dhinac soo buux dhaafiyeen garoonka Hargeysa Stadium xulka gobolka Hawd ayaa laba iyo Ever ugu awood sheegtay dhiggooda gobolka Maroodi Jeex waxaana mid ka mid a goolashaasi uu ahaa rikoore ama gool kulaad si kastaba ha ahaatee waxaa xusid mudan in koobkani uu yahay koobkii sideedaad ee la qabto tan iyo intii la bilaabay tartanka gobolada Soomaaliland xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa haysta koobabka ugu badan waxaanu haystaa saddex koob halka xulka gobolka Togdheerna uu haysto laba koob
awdal iyo sanaag ayaa iyaguna kala haysta min hal koob xulka gobolka maroodiche oo ka qayb galaya tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland ayaanu kula kulanay goobta ay ku tababaranayaan ciyaartoygaasi oo soo diyaarinaya ka qayb galka tartanka ciyaaraha ee socda tababaraha xulka gobolkaasi Axmed Cali ayaan wareysi kooban la yelanay waxaan wareysigaasi u dhacay sidan ee daawasho wacan ka gobol ahaan maroodiche xamsanaga xarjeena il maamul ahaan iyo ciyaar ahaan baan diyaarsanahay arjina sanadkii ugu dambeeyay ayaan group stage ka lagu haray laakiin imika waxaan rabnaa sanadkan in gobolka natiijo fiican oo wanaagsan aan ku keeno koobkana halkiisii ugu soo celiyo insha Allah bilaahi kariim ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaagsan dhammaan gobolka murajaxna waxaan lahay gobolada soo dhaweeya waana isu ka mid ciyaarna waa isdhexgal qabyaaladda iyo qayb qaybsan kara meesha laga saaray insha Allah bilaahi kariim waxaan rajaynayaa ciyaaraha soo dhaweeya ciyaar leh si wada oo intan in ka badan ba ciyaaraha jumladda soo dhaweeya idinka fadhiya inaad qabataan oo sanladnaa oo la garanayo xilliga la ciyaaro iyo xilliga ay dhamaadaan ulow koobkan ay duruufo badani ay dhex socdaan oo maalmuhu kooban yihiin ciyaaraha qaarna labada la ciyaarayo xaalad adagtay haddana se waa bilowne waxaan rajaynayaa sanadka sanadka dambeena inay waxa meesha laga saaro ciyaaro waafsi waqtigii loogu talagalay iyo shuruucii loogu talagalayba waafaqsan noqdaan inaad doon maasantiin TV-ga taabay halkan ugu soo booqdina dhinaca ciyaaraha caalamkana Ibrahima Fiij oo hadda u ciyaara kooxda AC Milan isla markaana dhowr sano ka hor ka fadhiistay xulka dalkiisa ayaa mar kale fariin diray waxaana u muuqata inuu dabacsan yahay inuu dib ugu soo laabto xulka dalkiisa waa hadiisa ay suurtagal noqoto 93 jirka caanka ee Zlatan Ibrahimovic oo sanado ka hor ka fadhiistay xulka dalkiisa Sweden ayaa mar kale muujiyay rajo ah inuu dib ugu soo laabto xulka dalkiisa qoraal kooban iyo sawirka garankii uu xidhan jiray xulka dalkiisa ayuu soo dhigay baraha bulshada xidigan ayaa xulka dalka Sweden ku hoggaaminayay koobkii adduunka ee sanadkii 2006 waxaanu xulka dalkaasi u saftay 116 jeer isaga oo u dhaliyay 66 gool sawirka iyo qoraalka uu ciyaaryahankani soo dhigay bartiisa bulshada ayaa uu ku yiri muddo dheer lama arag si kastaa ha ahaatee lama hubo in ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic uu dib ugu soo laaban doono xulka dalkiisa balse waxa uu imika u saftaa naadiga AC Milan waxaana uu ka mid yahay weeraryahanada calanka u sidaa kooxdaasi mid ka mid ah halbowlayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa laga helay cudurka COVID-19 waxaanu sheegi doonaa kulamada ugu horeeya ee Champions League kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa shaacisay natiijadii ugu dambeysay ee baaritaanka coronavirus lagaga hubinayay ciyaartoygeega ka hor kulanka xasaasiga ee tartanka Champions League oo ay habeen dambe oo Salaasa ku marti gelin doonto kooxda Inter Milan. Real Madrid ayaa walaac weyn soo fuulay xalay fiidkii markii ay ogaadeen in ciyaartoy ka mid ah xidigaheedu uu ka gudbi waayay tijaabadii labaad ee lagaga hubinayay xanuunka aafada ee coronavirus. Kaas oo ay sugayeen in si buuxda uu soo gaadho natiijada baaritaanka ciyaartoyda oo dhammaystiran. Jamaahiirta kooxda oo raadinaya guushii ugu horreysay ee kooxdooda ee xilli ciyaareedkan tartanka Champions League oo ay labada kulan ee hore midna laga badiyay midna barbaro ay galeen ayaa waxay u dhegtaagayaan qofka uu noqon doono laacibka sida hordhaca loo sheego inuu xanuunkani ku dhacay. War saxaafadeed ay kooxdu soo saartay ayay ku sheegtay in laacibka reer Brazil ee Eder Militao uu ku dhacay xanuunka coronavirus isla markaana uu muddo 2 toddobaad ku dhow ku jiri doono xaalad karantiil ah. Baaritaan kale ayay Real Madrid ku samayn doontaa ciyaartoygeega waxaana natiijada ugu dambeysa ay u gudbin doontaa UEFA 6 saacadood ka hor waqtiga ay bilaabi doonto ciyaarta u dhaxaysa Inter Milan iyo Real Madrid. Ugu dambeyn oo nin oday ah oo yaraantiisii ahaan jiray geel jiray hase yeeshee ku nool magaalada Hargeysa da'diisuna ay 10 sano kor u dhaaftay ayaa wuxuu ka mid yahay dadka xiiseeya ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliland. Waxa uu sheegay in aanu yaraantiisi ciyaar jirin kubadda cagta hase yeeshee hadda uu qabatimay. Warbixintan ayaan idinka diyaarinay daawasho wacan. Tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland oo dhowaan bilaabmay ayaa maraya meel aad u xiiso badan. 14 gobol ayaa tartankaasi ka qayb galaya kuwaas oo sanadkan si weyn isugu diyaariyay ciyaaraha kala duwan ee
gobolada Soomaaliland hadaba waxaan idin hayaa sheeko ka duwan sheekooyinka ciyaaraha hase yeeshee aan sidaasi uga fogeyn Jaamac Maxamuud Cabdi waa gudaha kontonka sare u dhaafay waxaanan kula kulmay garoonka kubadda cagta ee loo yaqaan dhalinta kaas oo ay xilligaasi tababar ku qaadanayeen ciyaaryahanada mid ka mid ah xulalka gobolada Soomaaliland oo isu diyaarinayay ka qaybgalka tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland oo si habsami uga socda magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in muddo dheer uu ku sugnaa garoonkan isla markaana uu jecel yahay daawashada xirfadda kubadda cagta Jaamac waxa kale oo uu sheegay in uu caroodo hadii maalintaasi uu waayo meel ay ciyaari ka socoto sheekadeena dhaxmartayna sidan ayay u dhacday ee daawasho wacan saddex sanood waa daawari halkan garoonkan saddex sanood waa daawari geel kor uu shaqo tagi jiray doon shaqalaan ha moogtay laakiin geel ka tambe waa joogay halkan marka ayaraa waan daawo jiray qayb kasta noqdeen ama waa weeki aan noqdeen ama yararki aan noqdeen waa daawo jiray galabti xitaa marka ay garoonka cudada yahay uu maray yahay waan ka xanaaqi jiray waxaan sheegay garoonka maanta waa abaar abaar ma ka dhacay marka waan duudi jiray ba meela soo maray jiray soo ilaa inta salaad u gaariso ayaa soo wareeg jiray aan jaamacaha wax jira aan ciyaaruhu xilligan uma bilaabin ila 1997 6 wuxuu ahaa 5 wala ciyaaray aan ila xilligaasi ma la soo jaan qaadin seen dhun baad bilowd maya ila 15 sano ayaa la bilaabay 15 sano galab kasto walba halka laga ciyaaray kubada ayaa soo gudbi garoonka hadduu cid la yahay waxa qabtay stadionka hadii ciyaar ka jiraan metel kuwa gobolada kale iyo ama kuwa degmooyinka kale ayaan baabur raac jiray oo tagi jiray intaa haddaa waayo ku yaroo halkan oo ciyaarku ay ku ciyaaraan oo sharabadada dee kuwa sare kun kuwa aynigiisa ay ku ciyaaraan ayaa tagi jiray daawo jiray dabeeto niman macalimiin hoo kooxa haystaa waxay siiyeen saddex waraaqood oo yidhaheen waxa weeye waa ninka ugu daawashada badan leh kubadda garoomada ninka ugu daawashada badan leh weeyaan bay igu yidhaahdeen marka saddex baan maka haystaa waraaqood kooxo badan ba Hargeysa ka dhisan marka laga yimaado gobollada iyo degmooyinka kooxaha Hargeysa ka dhisan ee aan degmooyinka iyo muxuu ahayay gobollada midna ahayn iyaga cidna ma ka taqaan magacyadooda mise magacyadooda magacyadooda waana qaarnaa qaar kalix baa la yidhaahdaa qaar waxaa la yidhaahdaa maxaan ku dhahaa hooyo stoort baa la yidhaahdaa qaar waxa leedaa muxuu hayay inii la yidhahda guji baa wato maxay kooxda magacdi oo waa aqaanaa kuwa ciidamadana waa aqaanaa gaashaa waa aqaanaa kuwa qaranka waa aqaanaa maxaan kulaa in badan baa ka hadlaa magacdooda marka iyaga kooxahaasi aan gobollada iyo degmooyinka midnaba aan ahayn kuway baa taageertaa gobolladii degmooyinka aan midna ahayn waxaa taageeraa kooxda layidhaahdo axmed dagax waa degmadii ha marka degmada laga yimaado kooxaha caadiga ma qajigasa dowladda hoose iyo gaashaan iyo booliska iyo kirixiyo yaa taageerta allah hadde markaa waxaan taageeraa gaashaan gaashaan ma taageeraa oonu sacabatoma oon dabcaan jeclaystaa inay badiyaan aan jeclaa markasta walba gaashaan jaamaca waxaa la isweydiinaya talo jaamac berig uu yaraa miyuu ciyaari jiray maadaama uu sidan haddii dee garoonkii ka daawanay ciyaartu haddii uu waayo uu madax baxan uu iskaga tegayo cadhoonayo miyuu tahay miyuu ciyaari jiray kubadda may waxaan ahaa geel jiray berigaygii hore waan ku kacaamay geel jiray waxaan ku gaadhay dhowr iyo sod ilaa dhowr iyo afartan baan ku gaadhay geel seen u waday marka waxaan yacni ku raagista aawadeed ninkii malaha dee rimiyo ayaa fahmaya waxaane saddex qori baan u iibsaday midba waqti saddex qorigaa ayaa loo iibsaday gela moogti oo laga ilaaliya bahalkii cadowga laga ilaaliya marka saddex qori ayaan midba waqti u qaaday oon u qaatan u iibsaday saasaan markaa geeljiraa ugu raagaan ugu waxaana geeljiray imaka waxaa lasu diyaarinaya tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland ciyaarahaasi maxaad ka filaysaa kulle waxaan ka filayaa ciyaar wanaagsanoo Soomaaliland wada dhex marisa ciyaartoygeeda haddee ba xugmayo arrinkanna waa arrin wanaagsanoo lasoo gubaabiyeyo dee inay ciidamada ay gobolladu inay wada ciyaaraan way qurux badan tahay ciyaartoogay qurux badan tahay gobolladay magacyo munaafacadu leedahay
dadka daawanaya ayaa qurux badan tahay een marka waxaan ka filayaa kulli si wanaagsan ma ka filayaa oo qurux badan ma ka filayaa een 14 gobol ayaa la sheegay inay ku tartameen ciyaarahaasi oo 18 bishan een bilaabmay hadii Allah wada loo qadaro een xulalkaasi ka qayb galaya keebaad adigu taageertaa oo aad muddo dheer soo taageertaa insha Allah anigu isuguma ka jiraan way qorsheysan tahay taas way qorsheysan tahay anigu gobolka fadma taageer insha Allah gobolka ayaan taageeray insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo dadkaas odhanaya tolow jaamac ma mid u dhalay baa ku jira ma mid adeeru yeyba ku jira inta badan taageerada waxay noqotaan ama deegaan ama maxay ahayd ama mid aad dhashay baa ku jira ama mid saaxiib ka dhalay marka tolow midna kuma jiro mid qul kuma jiro adeer qaar aan adeeray kuma jiraan kuwa dhalay way ka wada qalin jabiyeen oo iska wada tageen qaar aan isxigna kuma jiraan mid qudo aan wax aan wax u ahay ama aan wax sunahay kuma jiro marka maxaad ku jalaatay kooxdaas waxaan ku jalaaday kulli dawo iska dooqtoq soo marka maxaan ku dhahdayay xisbiyaasha Soomaadareeg ha de soo niba qayb ma galo oo qayb uu iskama jalaado xisbiyahan ma jalaado de marka aanu qaybtaas ma iska jalaaday marka kooxdaad hadii guuldarada iyo guuldaraba waa u diyaar guul iyo guuldar labadaba aad iyo aad labadaba u diyaar in laga badiyo iyo inay badiyaan guuleystaan labadaba u diyaar jaamacu maxaad kooxdaada iyo muxuu hayeen kooxaha kalaba aad ka filaysaa inay soo bandhigaan mid si tagaysa garoonka marka ka dhacaysa ciyaartu hadii Ilaahay nafta igu sibo oo Alla yidhaahdo 28-ka bisha waxa laygu waxa wada ciyaaraya buu hoodle iyo yahuud waxaa ma jecelahayba maalinta aan ka sii qaday yaalka isagoo kaagtiisa intaasi daawad yeel waxaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkan ee faaqdaada ciyaaraha oo idin ka imanaya studio telefishanka saab ku leeyahay magaalada Hargeysa dhinaca kamaradda iyo isku dubaridku waa Injineer Sakariya Maxamuud ah iyo Najcad aanu nahay idin la soo siinay dhammaantii waxaanu ku dhaafnaa sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh